meel walbana gaarsiiya insha Allah bidmillaahi kariim. guul iyo gabanimo meelahaas ku sii turtuuraya insha Allah inta aad soo socotaan insha Allah bidmillaahi kariim. soo dhawaada dhamaantiinba waxaan soo dhawaynayaa ustaad aqoon-yahan waxa weeye aadan jaamac kaahin oo ah martida aynu magaranaysaa maxaa ku dhahday runtii aynu uga casuman shirka insha Allah ama barnaamijka insha Allah bidmillaahi kariim. waxaa kaloo inoogu casuman caaliya ama fardoos waxa weeye magaranaysaa gabadh la yiraahdo aad iyo aad halgamaa weyn ah biidnillaahi kariim. marka sii gudbiya walaalayaal marka ugu horeysa aan soo dhaweeyo mar kale idinma jeedo insha Allah bidmillaahi kariim. aadan jaamac kaahin waan arkaa laakiin dadka uma jeedo marka ma garanayo xoogaa samtiroon waxba qaldan. magacyada waan u jeedaa dhowr qof waan u jeedaa soo dhawaada dhammaan shukri sharaf waan u jeedaa sandool Allah idin barakeeyo dhammaantiin baa garaad faysal waan u jeedaa Toronto aadan jaamac kaahin soo dhawaada dhammaantiinba. sida aynu u ballansanayn walaalayaal aynu iclaaminay barnaamijkeenu waxa weeye kacdoonka shacabka. horta barnaamijyadeena halku dhagoodu waxa weeye waa kacdoonka shacabka. marka waxaynu doonaynaa xoojinta adkaynta halganka loogu jiro waxa weeye maxaa ku dhaca xoreynta deegaanada SSC iyo ilaalinta deriska deriskan halkaa ka ilaaway iyo ilaalinta deriska weeye xuquuqda deriska waxa weeye inaynu ilaalino weeye waayo dadka aynu deriska nahay weligaan baynu deris ahaanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. inaga oo waxa weeye ma garanaysaa maartay qabsanayna danaheena oo deegaamadeenna xoreynayna insha Allah bidmillaahi kariim sida ugu wanaagsan sida ugu macquulsan ayaa haddana waxa ay tahay inaynu insha Allah bidmillaahi kariim aynu ilaalino xuquuqda waxa weeye deriska. maxaa cusub wax wanaagsan baa cusub dalkii waxa weeye maasha Allah magaalada Laascaanood aad iyo aad waxa haysta waxa weeye xoogagii waxa weeye wadaniyiinta ayaa haysta galabta xoogaa shaqaaqa yar baa ka dhacday hal gabadh